هذا الحين بدن أي براها بلشدة كدالسي أبال مرين لقدونسي دكتورة سو أدنى آدن أو نقطي كالكالي صدا إيو دودها دريال كعافمات كأي بريغ أفريكا تاسي أو أي كمتايستي ددالا نستاق لهين أو نفرني ماليه أو أي كسمت بحين إيسي هاوين كالسومالي لان يقودهان بقيقة سومالي دا كواسي أو أي كسو قد بسي مرحلة دا دا أو كوغدانا أين كمتايستي أبال مرين تا وقت كان حادر كأي كوغوليستي هذا maxaa lagu haystaa naadan oo abaalmarintan lagu doonsiyay ay baraha bulshada hadal haynta weyn uga dhalisay warbixinteenna ayaynu qodobadaasi ku soo koobaynaa Dr. Isu Adnaadan oo ah ergiga gaarka ah ee wada hadallada Soomaaliya u qabilsan Soomaaliland ayaa waxa ay ku guuleysatay abaalmarin taasi oo ay ku mutaysatay daryeelka umulisonimo iyo caafimaad ee ay ka filiso goobaha ay ku leedahay geega Soomaalida tan iyo markii ay bilowday wadada ay maanta saaran tahay oo ah sidii ay u samata bixin lahayd haweenka bariga Afrika sida ku qoran abaalmarintaba ayaa waxa ay gaareysaa guulo isdaba joog ah dhaqamada ay wax ka bedeshayna waxa koowka habluhu inay wax bartaan oo waxbarashada waliba kaalinta ugu horeysa ay kaga soo baxaan iyada oo loo gaadiyay inay ka dadaal badan yihiin in amada marka dhinaca waxbarashada la eegayo دكتور إيسو أدنى آدن أيا وحا أي قده سومالي لان كسو سار تايك جيل العصوب أو سيقارة أو توابران كواسي أو مدنمدا أيا وذا شركة جمهورية دا سومالي لان وح بدن كبدلي كلا وحانا أي كوكو ليسة تاي سيدي أي دالين يرى دا سومالي لان أغردقي لهايد كوا أقون تودو أي ديسان تاي هسي يشي ددال كاان نستشادة لهاين أي كو شرطي دكتور إيسو أدنى آدن وحا شري داد كسو هور جيدي كواسي وان دونين هرو مركي دا إيا كان سومالي لان مدنا abaalmarintan lagu doonsiyeena waa sababta ay hadalhaynta badan baraha bulshada uga dhalisay kuwaasi oo turjumaad khaldan ugu sameeyay shacabka hase yeeshee Dr. Isu Adna Aadan ayaa waxa lagu dhiirigeliyay shaqada ay Soomaaliland u hayso iyo haweenka bariga Afrika waxana ay noqotay kalkaalisada caafimaad iyo umulisada ugu fiican ee waqtigan xaadirka ah mutaysatay in lagu doonsiyo abaalmarintan دكتور إيسو أدنى آدن أيا دينا عكالي وحا أي مدحويني أو تهي أمسي قدومي شاني أفرطان دل أو أنا قونسي عالمي حيسان أو أي تايوان كو كتاي وحنا أي ددال حصول دوبة أو أن سشالة هاي نقو جرتاسي دي أي قونسي عالمي أهيلي لحيد كموريا دا سومالي لان يدوس وقت كان حادر كأل سفر كوكالا بحين أيسا تبليقي يهقارد دا يوروب كاسي أو أي كولا كل ما يسو جهلي يدها كالدوان إي سومالي لان iyo sidoo oo kale madaxda wadamada qaarada Yurub kuwaasi oo ay kala hadlayso sidii ay Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan ugu heli lahayd aqoonsi caalami ah Dr. Isu Adna Aadan oo dadaalkeedu ay arkeen inuu midho dhalayo ayaa cid kasta oo Soomaaliland ka soo horjeeda waxa ay ka bixinaysaa turjumaad khaldan guulaha ay gaadhay isbeddelada caafimaad iyo kuwa waxbarasho ee ay u horseeday dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadaalka aan nasashada lahayn ee ay ugu jirto sidii Soomaaliland ay digeed u dhaafi lahayd waxana ay ilaa iyo hadda u sii xusul duubaysaa sidii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo isku duuban ay u gaari lahaayeen hadafkooda 2-3 sanadood kadib ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed